xisbiga kulmiye waxa uu magaalada Buur Cumaan soo soo dhaweeyay ugu sameeyay dhalinyaro ku soo biiray xisbigaas sidoo ku soo waramay wariyahayaga ayaan la Cabdullaahi Jaamac xisbiga talada dalka Soomaaliland haya kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweeyay u sameeyay siyaasiin miisaan culus leh oo ka soo digaragtay xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu horeyn baalkaas ka hadlay siyaasiinta ka soo digaragtay xisbiga wadani oo ka waramay sababaha ay ku doorteen inay xisbiga kulmiye ku biiraan xisbiga wadani anigu waxa ka dhigay 912 ka heeray oo ku yidhaahdo 9 baab beena labada waa qabyaalad hoggaamiye sin ciishareeyto haliyey wixii naga bixiyo intee hooyo oo idayo wixii uu wadahad ku cunay kullay ma hilmaamayno xusuus baan la hurahayne mujaahidkii heeganka ahaa naftiisana noo hure hoggaamiye bunduqyada gurtee cadawga naga heeray intuu noo galay halista nabadda u halgamay dhashow taariikhdaadu waa halqabsi anagoo ahayn markii hore xisbiga wadani markaanu aragnay xisbiga wadani inuu ku soconayo qabyaalad iyo qalandumis waxaan soconay weeye war waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro inaynu codkeenna siino xisbiga kulmiye halkan caawa waxaan ka caddaynayaa inaan xisbiga wadani xubintii aanu hayay aan iskaga casilay oon soo galay xisbigayga kulmiye oon egas awalba ka soo jeeday egas kulmiye aan caaqil la socon oo aan suddaan la socon oo aan waxgaran la socon oo intuu meel istaagu ciyaar urursaday ahda beeshaa saaray wallaahi laga qurux badane sharafta beeshaa ka qaadine sahanka soo raaca kulmiye ayaanu dhammaan wada nahay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey siyaasiyiinta ku soo biiray xisbiga kulmiye waan idinku soo dhaweynaa xisbiga kulmiye soo dhowaadaanu idin leenahay waxaad garateen dhinacii dabayshu ay u socotay waxaa la dareemayay doodii xalay saddexda musharax ay doodayeen wixii ka dhex muuqanayay oo qof kasta oo gara adlihi uu arkayay sida ay u kala duwanaayeen iyo sida ay u kala hufnaayeen iyo sida ay u kala aragti roonaayeen uu qof kastaaba arkayay taasaa waxay noqonaysaa guul taasaa ah 22 maalinta xadda aynu leenahay issoo bixii maalintii ugu horeysay ee laynoo cayimay ee guddida komishanka waa inoo cayintay inaan cuduuddeenna muujino haddaynay reer kulmiye berita u cudbaale inaguna maalinta xadda uleenahay waxaa loo baahan yahay idinka iyo dhammaanteen iyo taageerayaasheenna kulmiyeba inaynu maalinta xadda isu soo baxno kulmiye waa kaali qaad kasha laga wada rabaa gargaarada awrka iyo kadalada celinayo haddana waa keenadiyo korbuuno qaadayaa agoontuu korinayaa cawaadi aad baynu usoo dhaweynaynaa runtii waa inan dhallinyaraha oo firfircoon iyada iyo xubnaha tiimkeeda ah ee hogaaminaysaba waxay noqleennahay ku soo dhowaada xisbigiinnii kulmiye soo dhowaada baan idin leeyahay qalbi furo ku soo dhowaada laba inay muuse dhiisi cabdi u qireen inuu ka yaqaano ciidanka qaranka iyo bilayska sida loo dhiso yara maqnayd waanu ku baahanay waanu ku townay garabka iyagaad ahayd ayaan la Cabdullaahi warbaahinta caalamiga SBC magaalada Burco.